dan horta waxaa akhrisan kara qof kasta oo Soomaaliya oo luqadda Soomaaliga yaqaana ama luqadda Soomaaliga wax ku akhri kara. Waxa kaloo akhrisan kara qof kasta oo horumar ka shaqeeya, qof kasta oo horumar ka shaqeeya, ama horumar dugsi ha noqoto, mid qoys ha noqoto, mid mashaariiceed horumarineed ha noqoto, mid maamul ha noqoto. Marka la sameynayo mashruuc horumarineed, sidee buu noqonayaa mashruuca horumarintu mid waara, adiga gacantaada ka hara, dadka ama cidda aad u samaysay ay leeyihiin deegaankii iyo dadkii iyo dhaqaalihiiba saacidaya, muddo dheerna sii jiraya oo soconaya. Qaybta labaad waxay ka kooban tahay waa qaybta magaca buugga sidata, yoolasha horumar waara ay ku jirtaan. Oo yoolasha horumar waara waxa weeyaan qorshihii 2015 adduunyadu isku raacday ilaa 2030 2030 agenda ayaa la yidhaahdaa. Waxay ka kooban tahay 7-10 yool, 169 bartilmaameed, 202 halbeeg,